gudoomiyaha dhallinyarada xisbiga wadani cabdirasiis jaamac ayaa dhaliilay madax dhaqameed shalay warbaahinta kula hadlay magaalada boorame ee xarunta gobolka wadal. Gudoomiye cabdirashiid ayaa xukuumadda somalilan ku dhaliilay inay soo abaabushay hadalka odayadaasi. Cabdirashiid jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan ognahay in dalkeena marka qur-aanka kariimka laga yimaado oo dee wax walba salwa inay noogu sarayaan dastuurka iyo xeerarka ka farcamaya. Muddada 20 sano ee ay dimuqraadiyadda Soomaaliland jirtay xisbiyada qarankuba waxaynu ku soo dhaqmaynay oo muddada 3 madaxweyne oo madaxweynahan ku 3 yahay in kala xukumeeyo waxa weeye xeerarka iyo dastuurka. Xukuumadda waxaa loo doortay inay ilaaliso dastuurka, ilaaliso nabadgelyada, ilaaliso nabadgelyada oo aynu ognahay maanta Soomaaliland alxamdulillah wax nabadgelyo darro la soo sheegi karaa ma jiro. Qof walba isagoo nabada ayuu gurigiisa tagaa, isagoo warwar la-aanna uu ka soo baxaa. Maalmahan oo maanta u dambeyso waxaanu arkaynaa odayaal la soo abaabulay oo ciddada soo abaabusha laga yaqaano oo ka hadlaya nabadgelyada aynu ognahay Soomaaliland halkay ka taagan tahay. Waxa u dambeysay odayo leh nabadgelyada hadal hal la ilaaliyo. Nabadgelyada haddaan xukuumaddu khalkhal nabadgelyo darro wadin, haddaan wadin isku dir iyo caburin dowladnimo, nabadgelyo darro dalkan ka jirtaana ma jirto. Xisbiyada mucaaradkana waxay rabaan dalkan inay u taliyaan, taladiisana inay qabtaan bay rabaan. Wadana ay u rabaan inay u taliyaanna khalkhal nabadgelyo darro iyo dhibaato kuma wadaan. Waxaa lanay dowladdu dib ha uga joogsato khalkhalka iyadoo abuurayso. Shalay toole waxa magaalada Buurama ka hadlay odayaal fara badan oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka. Maamulka gobolka awdal waxaa laga rabaa marka koowaad inay danta gobolkan ka shaqeeyaan, lagama rabo inay iskudubayaasha la hadlaan oo dhahaan nin walba reerkiina 3 oday ka keen. Maanta gobolka awdal waynu ognahay maamulkiisa halka uu taagan yahay. Waa gobolka keliyata ee ka hari waayey inuu xafiis dhisto ee xafiis kiraagala waliba kiradiisana ay dowladda hoos ka bixiso. Maanta gobolka awdal waxaa hortaagan dad ka cabanaya master plan-ka magaalada Buurama oo maalin walba hortaagan oo cid qancisaanay jirin. Waxa maanta la aasayaa meyd 4 cisho u yaalay dib ka dhacday magaalada Qunjeed oo ay maamulka gobolka ahayd inay xaliyaan. Waynu ognahay dagaalka Itoobiya ka socday qaxootigii ugu badnaa ama qaxooti aad u fara badan baa kusoo qaxay magaalada Buurama oo wadooyinka daranyo u jiifa oo dhaxanta disha. Mas-uuliyadda waxaa iska lahayd xafiiska gobolka awdal, jeelkii magaalada Buurama waynu ognahay, qolkii waxa ku jira intaasoo qof, iyaduna ognahay xanuunka jira iyo dhaxanta jirta. Jeelkii cusbaa gobolkan 2019 la bilaabayna muddo 3 sano ah halkii maalintii la bilaabay ilaa maanta taagan yahay. Maamulkan gobolka wadu waxaa laga rabaa in waxaasoo dhibaato oo jirta isagu ka shaqeeyo. Looma baahna intuu odayaal inuu soo abaabulo uu dhaho nabadgelyada dalka ha la ilaaliyo dhex. Waxaan leenahay nabadgelyadu waa sugantahay, idinkoo khalkhalka nabadgelyo darrada dalka wadan iska daaya. Midda kale sharciyada dalka la isku hayo, horta madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay waa 2 qodob. Dastuurkii qaranka oo dee sheegay in madaxweynuhu marka la doorto la dhaariyo oo talada dalka qabto iyo aqbalaadda 2 xisbi qaran. Haddaan 2 xisbi qaran ee mucaaradkaana ay aqbalin madaxweynaha hadda talada jooga inuu madaxweynaha uu ahaado, hal maalin ma fadhiyaan madaxtooyada. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dalkan sidii lagugu aqbalay ee shacabka Soomaaliyeedna codka kuu siiyeen, ay kugu dhiibeen inaad xuquuqdiisa dastuurku horeeyaad u ilaaliso ku dhaqan maalin walba inaad siyaasiyiin iyo oday dhaqameed aynu ognahay waxa ay ka qaataan dalkan oo $30 ay ka qaataan oo iyagiiba u dhiban dalkan in la soo abaabulo la yidhaaho nabadgelyada hal la ilaaliyo. Waxaanu aragnaa waxa weeye sharci darro. Waxaan leenahay dowladda, xukuumadda hadda, waxaan leenahay xukuumadda hadda joogta sharciyada ha kusoo noqoto, abaabulka ay dalka wadan ha joojiso. Waa Cabdiqani Maxamuud, Star TV, Buurama. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.